xalayto raggeenan halkan taagan waaan qabanay irja'idajaaa'id wuu ku saabsanaa in labadii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka horeysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee soomaaliyada hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen iyadoo lala damacsanaa dil maantay waaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaaya oo adduunyadu ay fiirsanayso la soo xabadeeyey xabbadihiina allaha caafiyo inta dhimatana allaah u naxariistay dad soomaaliyeed ay ku waxyeelloobeen isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa airoboorka xabadihii annagana laku soo ridaayay ayaa airoboorkii madaafiic ah ayaa aroboorkii madaafiicda ay ku rideen ayaa gubanaya hadda soomaaliya waxaan rabaa uh inaan -huh. markhaati mm -hmm. gashado maanta mm meesha -hmm. aan taagannahay okay. anigoo ra'iisul wasaaraha soomaaliyaysoo kama digin soo maanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo haddii doorashada aan heshiis lagu noqon haddii la isku dayo in keligii talis noqdo in dhibaatadanu dhexayso habeenkii aan ummadda soomaaliyeed u tanaasulay waxaan shacabka soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada <mí> ummadda ku soo socoto haddii dariiqan lagu sii socdo meeshii baan e taagannahay aan ka digay anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah meeshii hadda dalkani uu taagan yahay dawlad wakhtigeedii dhammaaday madaxweyne wakhtigiisi dhammaaday oo ay xabbad keliya uga soo hartay duniduna nagu extiraami mayso soomaalina ku horumari mayso meesha hadda ummada soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay inta rabta inay dalka u turto inta aan rabin in dalkanu hagaago waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo inta rabta in ummada soomaaliyeed iyo dhallinyarada soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo hor jeeda dowlad goboleedyada waxaan rabaa madaxdooda inaan u sheego waa madax soomaaliyeed oo aan wakhtigii muddaxiloodkoodii dastuurku siinayo aanu dhammaan oo sharci ah waa inay ogaadaan mas-uuliyadda ugu weyn dalka iyagay saaran tahay mas-uuliyad miizaaman waa inay ku shaqeeyaan oo macnaheedu tahay iyagaa laga rabaa xalka ee ma aha inay meel u fadhiyaan dawladda wakhtigeedu dhammaaday beesha caalamka waxaan rabaa inaan u sheego inaan uga dignay arrimahaan iyadoo qoraal ah iyo iyadoo af ah haddii aad tusaale u baahnaydeen xalay iyo maantaa idinkugu filan haddii aad sii fiirsataan idinkuna waxaad qayb ka noqonaysaan dhibaatada iyo gumaadka shacabka shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbo o aad joogtaan dadkeennan siyaasiyiinta ah oo idin matala inaan bannaanbaxnana joojin mayno inaan idin matalnana joojin mayno cidna cabsin gelin karta oo naga leexin karta dalkan in lagu hago dariiqa ay xaqa u leeyihiin dhallinyarada naga da'da yarna ka leexan mayno wahti adag ayaa lagu jira wakhtigaas adag wuxuu u baahan yahay caqli iyo xigmad xoog iyo qoray uma baahno tanaazul iyo turid ayuu u bahan yahay tuurmo iyo tranturayn uma baahno sidaas daraaddeed ayaan leeyahay dadka soomaaliyeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aan inteerna badan oo xalka raadinaysa meel ka soo wada jeesan lahayn si aanu dalkani mar kale ugu noqon meeshii mugdig ahayd uu ka yimid waa mahadsantiin wasalamu calaykm raxmatulah barkatu